channelka qays iyo raxma waxaad ka helaysaa maalin walba warar joogto ah riwaayado barnaamijyo kala duwan iyo dhacdooyinka assalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu asxaabteena ku xiran qays iyo raxma channel soo dhowaada fiidiyooga aan ku soo dhawaada aad aad ugu mahadsantihiin wax kasta aan soo kelinno oo commentiga iyo sida fiican aad uga soo jawaabteen gabadhii soomaaliyeed oo ila tali aheedne saa ugu soo jawaabteen oo commentigiina fiican aad iyo aada ugu mahadsantihiin si fiicanaa samayseen ayadana hadda waynala socotaa oo way akhrisanaysaa mideeda kalena aad iyo aada maxaa lahaa u fiican tahay insaan camal iskula taliyo because guryaha burburayo soomaalida waxaa u maleynayaa haddii saan iskula taliyo inay maxaa la dhahaa burbureynin mideeda kalena soomaali inay saan isku garabsato oo maxaa la dhahaa ay saan maxaa la dhahaa iskula iskaga tala qaadato oo wixii dhibaato oo qofka ku dhacay maadaama aa wadan qurbo aan joogno way fiican tahay in ay soo gudbiso intii ay ku noqon lahayd xanuun dalkan waxka xanuun badan yahay dhibaatadiisa iska badan hooyo qurbo oo ilmo ku haysato marka waxaa fiican in la iska wacyigeliyo oo saan camal ay usoo dhiibato oo markaas ay dhegeysato marka waxyaalo badanaa iska bedeli lahaa hadduu qofka uu qarsanin sida oo maxaa la dhahaa saan camal ila tali soo dhiibato oo ila talid aragto oo gadaal u noqoto maadaama hadday imaan lahayd isdil iyo hadday imaan lahayd wax kale iyo hadday imaan lahayd guriga inuu burburo marka waxaan ka dhahayaa inay gabdhaha soomaaliyeedna horta soomaali inay isgarab istaagaan kadibne soomaaliweyn inay iska canqabtaan kadibne gabdhaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isgarabsadaan oo maxala isgarab istaagaan taasaan aan ku waaninayaa dhibaato hadday kula soo gudboonaatana aada qarsan karinne oo dhibaatada aada kula tahayna waxaan ku wacyigelin lahaa inay qofka kuu dhow aa u sheegatid haddii kalena qof kale oo gabar oo youtuber eh mase maxaa lahaa saan oo usoo bandhigayso oo dadka maxaa lahaa kuugu bandhigayso oo kadibne maxaa lahaa kuugu sheegayso kadibna aad talada aa ka qaadanaysid aa ila fiicnaan lahayd marka intaa wax qarsan laheedeen oo maxaa lahaa aad qarsan laheedeen dhibaato aada qarin karin oo hadhowna guri burbur ku imaan karo oo hadhowna dhibaato kale aad kugu soo faadsaari karto xanuun ha ahaato wax kasta ahaado marka waxaa fiicnaan lahayd in aad iska u sheegatid gabdhaha waa gabar walaasha ah gabdhaha aaday isku dareemayaan inkastoo soomaali weyn oo dhan kuu danqanayso qofka u danqanayo stiil haddana way isfahmayaan gabdhaha adinkana aad iyo aada u mahadsantihiin waana ku mahadsantihiin sida aad qays aan raxma janal ugu taxan tihiin aadna maxaa la dhahaa markasta aa u fiirsatiin oo wixii cusubna aa fiirsatiin fiidiyowga oo fiidiyowga aan soo gelinay filin eh marka maxaa la dhahaa commentiga aa ka bixiseen waa ku mahadsan tihiin fiirsashadana oo la socda qeybtii labaad aa soo gelinayna waxaana uu ka hadlaayane haddaa saas nagu soo sheego waxa waaye hooyo oo qurbo joogto oo wiilkeeda rabta mustaqbal inay maxaa la dhahaa uu yeesho ay waanineyso waaye waa aragteen qeybta labaadna waa la soconaysa insha allah qeybta labaadan soo wadnaa haddii alla idmo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu asxaabteena ku xiran channelka qays iyo raxma soo dhawaada marka ugu horeyso ilaahay baa mahad iska leh marka xigta shacabweynaha ama asxaabteena channelkeena ku taxan ayaan maaragtay u mahad celinaynaa channelka qays iyo raxma waxaad ka helaysaa maalin walba warar joogto ah riwaayado barnaamijyo kala duwan riwaayadii hooyo guurso waa riwaayad ku saabsan qiso dhab ah hooya qurbo joog ah ayaa wiilkeeda lagu magacaabo axmed ayay hooyada dhashay waxay la jeclaatay inuu guursado balse axmed wuxuu qabaa aragti ka duwan axmed wuxuu ahaa wiil aada u fiican oo xishmeynayo hooyadiisa
mar walba hooyadiisa isku daydo inay kala hadasho buurkiisa axmed wadurdaar ayuu sameyn jiray sababtuna waxay ahayd axmed hadduu hor fadhiisto hooyadiisa ma awoodi karo inuu dhaho maya eri kasta hooyadiisa soo jeediso axmed sidaa darteed ayuu mar walba cudurdaar sameyn jiray oo hooyadiisa fursad siinin inay kala hadasho guurkiisa ama mustaqbalkiisa haddaba riwaayadda ugu horeysa waad aragteen hooyo guurso qaybta koowaad qaybta labaad maxay noqon doontaa axmed muxuu damacsan yahay ha moogaanin riwaayaddii ku saabsan qiso dhab ah hooyo guurso qaybta labaad kala soco channelka Qaysiyo Raxma subscribe saar channelkeena haddaa ku cusub tahay haddii aad ka tirsan tahay asxaabta ku taxan channelkeena gambaleelka taabo saad u hesho notification ama fariin isla markii markaan soo gelino muuqaal cusub mar kale aad iyo aad baad u mahadsantiin daawadayaal asxaabteena qiimaha iyo qayaha mudan channelka Qays iyo Raxma waxaad ka helaysaa maalin walba warar joogto ah riwaayado barnaamijyo kala duwan iyo dhacdooyin ka Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh asxaabteena ku xiran Qays iyo Raxma channel soo dhawaada video gaana kusoo dhawaad aad aad ugu mahadsantihiin wax kasta aan soo kelinno oo commentiga iyo sida fiican aad u soo jawaabteen in gabadhii Soomaaliyeed oo ila tali ahaydne saa ugu soo jawaabteen oo commentigiina fiican aad iyo aad ugu mahadsantihiin si fiican aad sameeyeen ayadana waxa weyn la socotaa oo way aqrisaneysaa mideeda kalaana aad iyo aad maxal ahaa u fiican tahay insaan camal iskula taliyo kitas kuriyaha burburayo Soomaalida waxa u maleeynaa hadii aan isku la taliyo inay maxaa la dhahaa burbureenin mideed kale Soomaali inay saa isku garabsato oo maxaa la dhahaa ay saan maxaa la dhahaa isku la tala qaadato oo wixii dhibaato oo qofka ku dhacay maadaama wadan qurba aan joogno way fiican tahay in ay soo gudbiso intii ay ku noqon lahayd xanuun dalkan iska xanuun badan yahay dhibaatadiisa iska badan hooyo qurbo oo ilmo ku haysato marka waxaa fiican in la iska wacyigeliyo oo saan camal ay u soo dhiibato oo markaas ay dhageysato marka waxyaalo badan aa iska bedeli lahaa hadduu qofka uu qarsanin sida oo maxaa la dhahaa saan camal ila tale soo dhiibato oo ila talid aragto oo gadaal u noqoto maadaama haddii imaan lahayd isdil iyo haddii imaan lahayd wax kale iyo haddii imaan lahayd guriga inuu burburo marka waxaan ka dhahayaa inay gabdhaha Soomaaliyeedna horta Soomaali inay isgarab istaagaan kadibna Soomaaliyeen inay iska caanqabtaan kadibna gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isgarabsadaan oo maxaa la isgarab istaagaan taasaan aan ku waaninayaa dhibaato hadday kula soo kubdoonaatana aada qarsan karinne oo dhibaatada aad kula tahayna waxaan ku wacyigelin lahaa inay qofka kuu dhowaa u sheegatid haddii kalena qof kale oo gabar oo youtuber ah mase maxaa la lahaa saan oo u soo bandhigayso oo dadka maxaa la lahaa kuugu bandhigayso oo kadibna maxaa la lahaa kuugu sheegayso kadibna aad talada aad ka qaadanaysid aa ila fiicnaan lahayd marka intaa wax qarsan laheedeen oo maxaa la lahaa aad qarsan laheedeen dhibaato aada qarin karin oo hadhowna kuri burburka imaan karo oo hadhowna dhibaato kale aad
kugu soo fadsaari karto xanuun ha ahaato wax kasta ahaato marka waxaa fiicnaan lahayd in aad iska u sheegatid gabdhaha waa gabar walaasha ah gabdhaha aaday isku dareemayaan inkastoo soomaali weyn oo dhan kuu danqanayso qofku u danqanayo stiil haddana way isfahmayaan gabdhaha adinkana aad iyo aada u mahadsantihiin waana ku mahadsantihiin sida aad qays aan raxmad janal ugu taxantihiin aadna maxaa la dhahaa markasta aa u fiirsatiin oo wixii cusub aa fiirsatiin videoga oo ku videoga aan soo gelinay filim eh marka maxaa la dhahaa commentiga aa ka bixiseen waa ku mahadsantihiin fiirsashadan oo la socda qeybtii labaad aa soo gelinayna waxaana uu ka hadlaayane haddaa saasna igu soo sheego waxa waaye hooyo oo qurbo joogto oo wiilkeeda rabta mustaqbal inay maxaa la dhahaa u yeesho ay waaninaysa waaye waa aragteen qeybta labaadna waa la soconaysan insha allah qeybta labaadan soo wadnaa haddii alla idmo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu asxaabteenna ku xiran channelka qays raxma soo dhowaada marka ugu horeysa ilaahay baa mahad iska leh marka xigta shacabweynaha ama asxaabteenna channelkeenna ku taxan ayaan maaragtay mahad celinayna channelka qays raxma waxaad ka helaysaa maalin walba warar joogto ah riwaayado barnaamijyo kala duwan iyo dhacdooyinka riwaayadii hooyo guurso waa riwaayad ku saabsan qiso dhab ah hooyo qurbo joog ah ayaa wiilkeeda lagu magacaabo axmed ayay hooyada dhashay waxay la jeclaatay inuu guursado balse axmed wuxuu qabaa aragti ka duwan axmed wuxuu ahaa wiil aad u fiican oo xishmeynaya hooyadiisa mar walba hooyadiisa isku daydo inay kala hadasho guurkiisa axmed cudurdaar ayuu samayn jiray sababtuna waxay ahayd axmed hadduu hor fadhiisto hooyadiisa ma awoodi karo inuu dhaho maya eri kasta hooyadiisa soo jeediso axmed sidaa darteed ayuu mar walba cudurdaar samayn jiray oo hooyadiisa fursad siinin inay kala hadasho guurkiisa ama mustaqbalkiisa haddaba riwaayadda ugu horeysa waad aragteen hooyo guurso qeybta koowaad qeybta labaad maxay noqon doontaa axmed muxuu damacsan yahay ha mogaanin riwaayaddii ku saabsan qiso dhab ah hooyo guurso qeybta labaad kala soco channelka qays iyo raxma subscribe saar channelkeena haddaa ku cusub tahay haddii aad ka tirsan tahay asxaabta ku taxan channelkeena gambaleelka taabo saad u hesho notification ama fariin isla markii markaan soo gelino muuqaal cusub mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal asxaabteenna qiimaha iyo qaayaha mudan
شانل كاقي سيو رحمة وحاد كهر إسامالي والبا ورر جوكتا جوايدو برنامجيو كلادوان إيو دعدو ينكا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتنا كحران قيس الرحمة شانل صلى الله فيديو عن قصده هذا أجازة أقول ما تنتهين واحدة استأنسوك لأنه أقوم بكذا إيه سيدة في عنا أقص الجوابتين إن قبل دي سوماليات أو إلا تالي هادنا تأقص الجوابتين أقوم بكذا في عن أدي هذا أقول ما تنتهين سيفة عنا سميسين أيضا هذا وين الله سعطاء أو أقل سنة سا مجد الكهلانة أدي هذا محلها أوفي عن تهي إنسان عمل لسكولة تاليه because Korea ha burburayo Soomaalida waxa u maleeynaa intii aan isku la taliyo inay maxalad ha burburaynin midteeda kalena Soomaali inay saa isku karabsato oo maxalad ha ay saan maxalad ha isku la iskaga tala qaadato oo wixii dhibaato oo qofka ku dhacay maadaama wadan qurba aan joogno way fiican tahay in ay soo gudbiso intii ay ku noqon lahayd xanuun dalkan iska xanuun badan yahay dhibaatadiisa iska badan hooyo qurbo ilmo ku haysato marka waxa fiican in la iska wacyigeliyo oo saan camal ay u soo dhiibato oo markaas ay dhageysato marka waxyaalo badan ay iska bedeli lahaa haduu qofka uu qarsanin sida oo maxaa la dhahaa saan camal ila talay soo dhiibato oo ila talid aragto oo gadaal u noqoto maadaama haddii imaan lahayd isdil iyo haddii imaan lahayd wax kale iyo haddii imaan lahayd guriga inuu burburo marka waxaan ka dhahayaa in gabdhaha Soomaaliyeedna horta Soomaali inay isgarab istaagaan kadibna Soomaaliyeen inay iska canqabtaan kadibna gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isgarabsadaan oo maxaa la isgarab istaagaan taasaan aan ku waaninayaa dhibaato hadday kula soo gudboonaadana aada qarsan karin oo dhibaatada aad kula tahayna waxaan ku wacyigelin lahaa inay qofka kuu dhowaa u sheegatid haddii kalena qof kale oo gabar oo youtuber ah mase maxaa la dhahaa saan oo u soo bandhigayso oo dadka maxaa la dhahaa kuugu bandhigayso oo kadibna maxaa la dhahaa kuugu sheegayso kadibna aad talada aad ka qaadanaysid aa ila fiicnaan lahayd marka intaa wax qabsan laheedeen oo maxaa la dhahaa aad qabsan laheedeen dhibaato aada qarin karin oo hadhowna kuri burbur ku imaan karo oo hadhowna dhibaato kale aad kugu soo fasaari karto xanuun ha ahaato wax kasta ahaada marka waxaa fiicnaan lahayd in aad iska u sheegatid gabdhaha waa gabar walaasha ah gabdhaha aad isku dareemayaan inkastoo Soomaali weyn oo dhan kuu danqanayso qofka uu danqanayo still haddana way isfahmayaan gabdhaha adinkana aad iyo aada u mahadsantihiin waana ku mahadsantihiin sida aad Qays aan Raxmad Channel ugu taxantihiin aadna maxaa la dhahaa markasta aad u fiirsatiin oo wixii cusubna aad fiirsatiin videoga oo ku videoga aan soo gelinay filmiga marka maxaa la dhahaa commentiga aad ka bixiseen waa ku mahadsantihiin fiirsashadana oo la socda qaybtii labaad aad soo gelinayna waxaana uu ka hadlayana haddaa saasna igu soo sheego waxa waaye hooyo oo qurbo joogto oo wiilkeeda rabta mustaqbal inay maxaa la dhahaa uu yeesho ay waanineysa waaye waa aragteen qaybta labaadna waa la soconaysaa insha allah qaybta labaad aan soo wadnaa haddii alla idmo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu asxaabteenna ku xiran kanalka qays raxma soo dhowaada marka ugu horeyso ilaahay baa mahad iska leh marka xigta shacab weynaha ama asxaabteenna channelkeena ku taxan ayaan maaragtay mahad celinayna channelka qays raxma waxaad ka helaysaa maalin walba warar joogta ah riwaayado barnaamijyo kala duwan iyo dhacdooyinka